بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي بام حد سكله وانا بدون فاد ما آذن ولا لا يالو هير دها أنا كم عارض بان نطي وحيالها أنا أرك إرديبات إرديليل دل كي جو حيي لي إن أنا كهذو أي واجبة وحن إدين شيء جي ما أنت برنامج كان كهذ لي إن أنا مبين كدرين با والله هي وبالله هي أطل الله هي وحن لا يه قرن كسومالي لان كسر يكوه وس باقن شيء دين يدقي هيك أفرا دقي هنا أفرا هي أدى سردون كقرنك الصومالي لان مصوبة كوها بستي هلو قرمدو هي أدى هلوغو ياعو عيدان كي هي أدى هكالي عيدان كوها كوار حلان مدحوينوه هكوار حلو نين با ما شاء الله كياناي آن هي أرنتاد نين قرانا ياهين شقادا نين قونو لا آنا هين شقادا نين مالين كسو چوكسدين آنا هين ميديا همال ميسكيك حييسيي دولدونا آنا حقوقالو آهين آيرون نينون وكياني مدحوين هاسي دلائي شاكي سيدي لغو مدعابي شقادا نا آن شقاكولا هين آن قرانينين ولغين آن ميلو صومرين داقن عليسة أو سلسلات كشان او waxan ku dhig ciidankii meesha baabacsaday oo ciidankii meesha boqortirada ahaa abuusey oo ragii meesha lagu yaqaanay meeshii ka saaray oo shaqaalihii la soo tababaray ee dhalinyarada ahaa ee xoog iyo caafimaad balaha ee hay'aduhu dibadaha ku soo tababareen ee ilaa Ethiopia lagu soo tababaray meesha ka dareeriyay yidi nin qurba jooga mooyeen nin kale oo aqoon liba ma jirto dadkii inamada weligood meesha soo taagnaa ee ku soo tabcay ayaa dibada looga dareeriyay ninkaasi wuxuu sameeyay wuxuu yiri ana amir id hadli kartaa ma jirto tuuq ruux hayraahda albaabka laga saara tuuq ruux hayraahda sabad meesha ku taala ayaa lagu qufulaa shaqaalihii way hoogeen oo way been oo waxan ku yiri qurba joog boqolaala ehelkii abti u yahay walaashii dhashay walaalkii dhalay suldaankiisu dhalay wada ehelkiisa ayaa meeshii lagu soo guray oonan been ka sheegaynin oo wallaahi oo billaahi meeshii waxa ka dhacday in dadkii meesha joogay ay dhabdhabsan yihiin oo wada baqanayaan oo islaa u gariirayaan shaqaalihii meeshu in hay'adda shaqaalaheedii wada cadoonayo oo uu wada gidaar taagan yahay oo ay cabsi ku wada jirto hay'aduna markay sidaan noqotay shaqaalaheeda la abuusey la xumeeyo shaqo kama soconayso madaxweynahayga qaranka Soomaaliland inta la halmaashay ciidamadu quseeyaan waxaan leeyahay waar ka kaca waar ka kaca oo ninka meesha laga qabto oo ninka laga gurmado oo ninkaasi waa nin Ilaahay nagu soo itixaamay oo waa nin gifta hor oo dhakala ku xidhiidhay oo waa nin ceeb mooyo dawladda wixii u soo jiiday aanay jirin oo waa nin aynaan garanayn macnihiisu wuxuu yahay oo waa nin aan edaabtu ku yartahay oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ee hala gurmado oo shaqaalihii waa laga wada eriyay meeshii oo dadkii meesha waa laga wada saaray oo dadkii meesha suxun baa loo wada galay oo qurba joog baa meesha lagu soo guray wada shaqaala barooya oo wada haybtiisa ah oo wada ehelkiisa ah ayuu ninkaasi meesha keenay hadday beentay tahay hala gala meesha hala ga soo warheelo midda kale gobolku waa mashiinka sirtoonka gobolka wixii la oran jiray ma jiro taliya sirtoon oo gobol lama hayo goor ugu dambeysay meeshana lama yaqaano ninkaasi isagaa meeshii isku dubaritay ma doonayo wax la magacaabo ma doonayo wax taliya la yidhaahdo ma doonayo wax kale oo meesha soo gala ma doonayo isaga mooyaane inay cid kale meesha ay ka taliso isaga iyo saddex naagood oo meesha imika cusbaan cusbayn inuu horena u joogay oo waxaan ku yidhi aan waxaan ku yidhi in dumar baa maamula sirtoonka dumar baa maamula isagu wato raggii dibadda loo saaray hay'addii way hoogtay oo way ba'day ee ninkii dhagalaho maqal kii kalowna arrintan aan sheegay beenalay inaanan ahayn baa wallaahi wa billaahi wa tallaahi ku kaacan nin waa qaabuur Soomaaliland ayayna ba halkay arba hay'addaasi halaga daba galo oo hal la ogaado halkay marayso iyo siday tahay ku tag rifal awoodeed oo kibir ku jiro oo sidii doona la yeelay
oo ciidankii hore ee meesha joogay la abuusey oo qaar la xidhxidhay oo sidii la doono laga yeelay uu yiri saraakiilba ma arki karo wax darajalana ma arki karaba ayaa meesha ka dhacday haloo gurmada sirdoonkii qaranka haloo gurmada sirdoonkii qaranka haloo gurmada muuse biixi cabdi waxaan leeyahay dalkaada maanta madaxweyne ka ahe arintaasi iyo meeshaasi xumaan bay soo wataa oo kibir buu ninkaasi dadka qaar ku doononaya oo kibir buu ummada ku xidhxidhaya oo kibir buu shaqaalihii ku baabacsaday ninkaa ka qaba dalka adaa keenay ee ka qaba dalka ninkaa